Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mowgi ayaa maanta kulan la yeeshay guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland, waxaana uga warbixiyay shaqada, qorshayaasha iyo waxyaabaha u qabsamay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoo halkaasina ay su'aalo ku weydiiyeen xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtidu. Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ee golaha guurtida oo shaqeysa muddada ay golahu fasaxay yihiin. Wixii lagu shaqeyn lahaa iyo hawlihii golahu ay ku shaqeyn lahaa saddex bilood ee soo socdana sii diyaariya. Waxay kugu yeedheen inay kaa wareystaan shaqadaada aad qaranka u hayso, annaguna aanu qaranku ahayn isaga wareysanno. Warbixin hawlaha qaranka aad u hayso aad naga siiso. Waanaan idin ajiibeynaa mar kasta iyo goor kasta oo golahan inoo yeedho. Magaaladan saa ogtihiin caqabaad iyo dhibaatooyin waaweyn oo fara badan baa ka taagan. Waad ogtihiinoo arrinta waddooyinka dee waa ka wada warhaysaanoo maanta idinka warrami maayo. Waddooyinka xidhan ee suuqyada loo bedelay iyana waa og heerkeeda nadaafadeed iyana waa nagala warqabtaan oo waa ka warhaysaan. Dee cimiladeedu sida isu sii bedelaysana iyana waa ogtihiin. Annagu waa ogtihiinoo maamul cusub baanu nahay golaha deegaanka ee cusubi imika dee bishii Julaay marka laga soo tiriyo bishii toddobaad baa imika markaa sidaa ugu dhammaanaysa. Sanad kaa tegay waxaanu ku shaqaynaynay markaa dee golaa naga horreeyey qorshay lahaayeen qorshii ay lahaayeen ayaanu dul istaagnay inaanu dhammaystirana shaqadeeday ahayd. Sidoo kalena waxaanu qorshaysanay waxyaalo mudnaano annagu marka aan ka dhiganay golaha iga cusubay oo markii dadka dee aanu ololaha ku jirnayn aanu dadka u soo ballanqaadnay. Marka waxaan dejinay qorsho lix bilooda oo markaa lixdii biloodna maxsuulkii ka soo baxay halkan warbixintiisa ay markaa ku duugan tahay. Lixdaa bilood arrimaha aanu mudnaanta siinay waxaa ka mid ahaa ugu weynaa pillarka koowaad wuxuu ahaa magaalada xaaladdaan ugu nimi waa ogeydeenoo qashin badan baa tuula. Waxaana markaa mudnaanaha ka mid ahaa magaalada bal inaanu nadiifin ama nadaafadeeda soo celino bilicdeeda nadaafadeed soo celino. Marka waxay noqotay in laisweydiiyo magaalada intanoo qashina dhex taallo miyaa shaqaalo yaroo kooban oo dowladda hoose ay leedahay lagaga gayoonaya. Marka waxaanu isla garanay inaanu u baaqno shacabweynaha. Waxaanaanu dejinay go'aan ahaa olole joogtaa oo maalmaha khamiista ah marka aanu samaynaynay. Markii aanu qashinkii badnaa ee magaalada yaalay gurnayna waxaanu isla garanay in khamiis kasta oo bil u dambaysa inay noqoto maalin qaran, maalinta qofka muwaadinkii magaaladiisa u nadiifsado. Waxaanaanu doonaynaa maadaama aad tihiin golihii guurtida maalinta khamiista bil u dambaysa inay nala weynaysaan oo loo aqoonsado maalin qaran, maalin qaranku iska leeyahay oo qofka muwaadinka ay ku waajibayso inuu adeeg gafaran hadduu wadan yahay inuu qabto, qashinka guro, geed beero, cimilada waxa u daran oo baabuurana lagaba joojiyo magaalooyinka gebi ahaanba. Oo markaa maalintaas ay noqoto maalin xafiisyadu inoo xidhan yihiin, iskuulladu inoo xidhan yihiin, ganacsatadu meheradooda xidhayso oo aynu qabanayno shaqo qarankan bedelaysa. Ka miyiga jooga meelaha erosionku ka dhacay ee dildilaacyada ee dhulka biyuhu furmeen inuu markaa ciidda celiyo, dhagax yar ku guro, geedka hoostiisa baaqbaaqo, hadday dhaam yar dadku qodanayaan khamiista muruqa la isugu geeyo. Magaalooyinkana arrimaha u mudan ee nadaafaddu kow ka tahay in markaasi laga qabto. Maalintaa khamiista waxaanu imika samaynada dad aragtaan qashinka laga qaaday magaalada Hargeysa muddo afar iyo toban olole oo la galay oo aadbaba dhigto meel halkan oo aadna loogu yaro dadkeenu malaa wadaniyadda ku yaro dooxa guushaynu ka gaadhay ma mar nagu yaro dacaadeyaano odaygu dooxu soo dhaafilayay baa la idhahdaa. Laakiin xaaladaynu ugu nimi doox waa ogeydeen. Marka maalmihii ugu horreysay khamiista waxaanu xoogga saarnay in maadaama meeshani meesha biyuhu magaaladu maraan, biyahan magaalada dhex maraa dadkeenu qiimaha dooxan ma fahamsanee, dee waxay ku dhammaadaan ceelasha biyaha laynaga soo dhaamiyo. Ay dooxan biyaha ka tagaa waa biyaha Hargeysa loo soo dhaamiyo weey. Marka
كو مجالين بيران بكتيرتا تبادركم ايدا تتباع با مركا حالته كجري دي ميل لو سي اغان كاريو ما يهين مركا مدام بو نوها مركا نو اسغا مركا سو غارسيني ميل 499 او نديف ياي ولي 519 با نو هاري اي مدانتا كاله مروا نولشي وبيها مرا وكو ين عبنو كو اسغا لغا دخ قوتانا وكو ين عبنو دركنا كوميرنو دتكينا قار كميدو با بيها عبا oo duruftana loo day u geysay marka waa inaan hubinaa in dooxaas uu noqdo marka doox nadiif ah number 2 inaan ciidda laga gurin waayo aad ogtihiin macna nabad guur ciidii ba ka tagto dhagixiba wali doox hargisi dhagixiisa lama arki jirin maxamed muuse abdullahi maxamed testo gubnimo tv hargeysa